halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaaggaaban efemyada magaalooyinka qaar facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. kulan wanaagsan dhegaystayaal waa 19 bisha Oktoobar Afrikada bari saacadu waa 7 subaxnimo oo gow ah. qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Masar oo isku raacay in la furo marinka Rafah xilli maalintii 12aad ay Gaza go'doon ku jirto. Iiraan oo ku hanjabtay in tallaabo ay qaadayaan xoogagga ka soo horjeeda Israa'iil haddii ay sii socdaan duqeymaha ay Gaza ku hayso. waa duqeymaha Israa'iil ay Gaza ku hayso. dalalka Islaamka oo si adag uga hadlay xaaladda Gaza ka taagan. waxaa kale oo aad maqli doontaan hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siinlaa wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa kaagana waan la bixilaa waa boolidhiguye kaalama bakhaylan. codkaasi aad maqashaan ma ahan fanaanad ee waa siyaasadda caanka ah ee Caasho Geelle oo BBC-da uga warantay waayaheeda nolosha. qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo soo saaray Axmed Badar anigoo Xasan Sheekh Umar ayaa idinla socodsiin doona dhageystayaal. waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Foosciid. mahadsaned Xasan. dhammaadkii booqashadiisa Israa'iil madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay inuu hubiyey heshiis ku saabsan gaarsiinta Gaza ee gargaar xadidan halkaasi oo 12 maalmood oo go'doominta iyo duqeymaha Israa'iil ay sababeen dhibaatooyin bini'aadanimo oo daran. Mr. Biden ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Masar Abdel Fattah al-Sisi uu ogolaaday in la furo marinka xadka Rafah. Biden ayaa waxa uu xaqiijiyey taageerada uu u hayo Israa'iil inta uu ku guda jiray booqashadiisa. xubnaha xisbiga jamhuuriga ah ee aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa maalintii labaad ku guuldareystay inay doortaan gudoomiyaha baarlamaanka amaba u doortaan gudoomiyaha baarlamaanka saaxiibkooda adag ee Jim Jordan 22 jamhuuriga ah ayaa codadkooda ka weeciyey intii uu ku guda jiray iskudaygiisii ugu horeeyay ee uu sameeyey. Mareykanka waxa uu dabciyey cunaqabatayntii saarneyd saliidda, gaaska iyo dahabka ee dalka Venezuela. go'aankan ayaa yimid kadib markii dowladda iyo mucaaradka ay ku heshiiyeen in doorashada la qabto sanadka soo socda. Washington ayaa ka digtay in go'aanka laga noqon karo haddii heshiiska doorashada uu burburo. ugu dambeyn wararka ka imaanaya Haiti ayaa sheegaya in rag hubaysan ay afduubteen madaxii golaha oo isku dayayay inuu abaabulo doorashooyinka hakadka galay. waxay sheegeen in Anthony Fergine Santiberi ay ka kaxaysteen rag ku labisan dareyska booliska magaalada caasimadda ah. wararkii waa naga intaa Xasan. aad bay u mahadsan tahay Foosciid oo nala socodsiinaysa wararka caalamka ee BBC-da dhegeystayaal. haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku dhegeysateen. madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Israa'iil ku qanciyey isla markaana kula heshiiyey in gargaar xadidan la gaarsiiyo marinka Gaza. maalintii 12aad ayaa duqeymo iyo go'doomin waxa ay ka jirtaa Gaza, waxaana arrintaasi ay sababtay dhibaato bini'aadanimo oo ku habsatay dadka reer Falastiin ee Gaza ku nool. Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Masar ay sidoo kale ay isku raaceen labadoodu in la furo xuduudda dhanka Masar ee Rafah si gargaar loo gaarsiiyo dadka reer Falastiin. wararkaasi waxaa la socday Axmed Badar oo haatan stuudiyaha ugula soo biray. Axmedow, bal noo waran maxaa ugu dambeeyey Gaza iyo marinada xiran. xasanow, gargaarka ugu horeeya waxaa la filayaa in berito Jimcaha halkaasi ka gudbo sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. ilaa iyo 20 ah gawaarida xamuulka qaada oo gargaar sida ayaa qaybta ugu horeysa ama marka ugu horeysa xadka Rafah ka gudbi doonta. madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay in gargaarka bini'aadanimo
uu ka bilaabmo una ka soo gudbo dhanka masar iyadoo boqolaal baabuur ah kuwa xamuulka sida oo gargaar ah halkaasi ay ku sugan yihiin ayna sugayaan oo keliya in loo amro in halkaasi ama xadka rafax ay ka gudbaan. Mr Biden ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu la shaqayn doono xulafadiisa si ay markaasi ugu dhaqsiyaha badan gargaarkani uu uga gudbo xadka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu xasan uu dhanka kale ka digay in gargaarkaasi ay lexsadaan kooxda Xamaas isagoo sheegay in loo baahan yahay in uu gaaro dadkii loogu talagalay. maanta waxaan ka codsaday golaha wasiirada Israa'iil oo aan saaka la kulmay in ay oggolaadaan in gargaar bini'aadnimo la gaarsiiyo dadka rayidka ee ku nool Gaza iyadoo baaritaan la marsiinayo in gargaarka la gaarsiiyo dadka rayidka ma ahan Xamaas. Israa'iil waxay oggolaatay in gargaarka bini'aadnimo uu ka bilaaban karo inuu ka galo dhanka Masar lana gaarsiiyo Gaza. aan caddeeyo haddii Xamaas ay leexiso ama ay xaddo gargaarka waxay muujin doontaa arrintaasi mar kale inaysan wax dan ah ka lahayn daryeelka dadka reer Falastiin. kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Axmedow haddii ku soo laabanno arrinta la xiriirta marinadan muhiimka ah ee dadka loo marsiiyo reer Gaza ee gargaarka gaar ahaanna kan Rafax ee dhanka Masar bal muhiimadiisa ka waran. marinka Rafax xasano waa marinka koonfur uga baxa dhanka Gaza wuxuuna xuduud la leeyahay gacanka Sinai ee dalka Masar. caadiyan uma fududa Falastiiniyiinta in Gaza ay uga baxaan dhanka Rafax. kuwa raba inay ka baxaan halkaasi waxay iska diiwaan gelinayaan maamulka Falastiiniyiinta ee deegaankaasi 4 toddobaad ka hor ayaad sii qoraysaa. waxaana diidi kara Falastiiniyiinta ama Masar labaduba iyagoo aan wax sharaxaad ka bixin. marka waa inaad sii gudbisaa inaad ka baxayso halkaasi. Rafax hadda waa marinka kaliya xasanow ee laga gudbin karo gargaarka bini'aadanimo kadib markii Israa'iil ay xirtay marinada kale ee xuduudda ee laga soo gali jiray dhanka Gaza. waxaa marinkan dadka ka gala Gaza ay maraan dhowr baaritaano oo ay marsiyaan ciidamada Masaarida iyo kuwa Falastiiniyiinta. marka qaar xaalad amni darteed ay Masar u xirtaa Rafax. waana marinka Gaza ugu muhiimsan marka si kale loo eego oo quutul daruuriga iyo waliba nolosha waxyaabaha kale muhiimka ah ay markaasi xasanow ay u maro. waa tahay Maraykanku wuxuu codka fitogo u adeegsaday qaraar ku saabsanaa arrinta Gaza bal arrintaana noo faahfaahi. qaramada midoobay waxa ay golaheeda ammaanku ay yeesheen kulan laga hadlayay arrimaha Falastiiniyiinta iyo waliba Gaza. waxaa halkaasi la geeyay qaraar si gaara uga hadlaya in la hakiyo colaadani u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas si gargaar bini'aadanimo dadka loo gaarsiiyo. marka kintaasi waxay ku saabsanayd in gargaar bini'aadanimo si loo gaarsiiyo ay wadamadani ama Israa'iil iyo Xamaas ay hakiyaan. 12 xubnood oo ayaa markaasi u codeeyay qaraarkani ay soo bandhigeen ama soo bandhigay dalkaasi Brazil, Ruushka iyo Britain way ka aamuseen balse Maraykanka ayaa waxa uu codka diidmada qayaxan ee veto ka hor istaagay qaraarkani lagu doonayo in lagu hakiyo colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas. waxaa arrintaasi sharaxaad ka bixisay sababta ay Maraykanka vetada u isticmaaleen Linda Thomas oo u fadhida qaramada midoobay Maraykanka. saaxiibayaal Maraykanku waa uu ka xumaaday qaraarkan oo aan soo hadal qaadin xuquuqda isdifaaca ee Israa'iil. sida wadan kasta oo adduunka ah Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo sida ku cad qodobka 51 ee axdiga qaramada midoobay. kadib weeraro argagixiso oo horey ay u qaadeen kooxaha sida Al-Qaacida iyo Daacish golahan ayaa dib u xaqiijiyay xaqaas. waxay ahayd in qoraalkani uu sidaas oo kale muujiyo. taasi waxay ahayd safiirka Maraykanka u fadhisa qaramada midoobay oo ka hadlaysay arrintaasi ku saabsan xaaladda Gaza. dhegeystayaal
weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira arrimaha qase guddiga fulinta ee ururka iskaashiga dalalka islaamka oo shir heer wasiiro arrimo dibadeed ah oo aan caadi ahayn ku yeeshay dalka sacuudiga shalay ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda falastiiniyiinta iyo duqaymaha israa'iil ay ka wado marinka ghaza. shirka oo ay martigelisay dowladda sacuudiga waxaa ka soo baxay go'aamo iyo talooyin loo arko in ay xal u noqon karaan colaadda ka taagan ghaza ee u dhexaysa falastiiniyiinta iyo israa'iil, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo aadan maxamed cabdi saalimiin. go'aanadii shirkaasi ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in si degdega loo joojiyo gardarrada waxashnimada ah ee ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku hayaan baa la yidhi shacabka reer Falastiin, islamarkaasina si degdeg ah loo qaado go'doominta lagu hayo marinka Ghaza, waxaana ay dib u xaqiijinayaan baa la yidhi cambaaraynta xooggan ee gardarrada aan horay loo arag ee ka dhanka ah dadka rayidka ee ku sugan marinka Ghaza ee la go'doomiyey iyo dhammaanba dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee dilalka iyo duqaymaha iyo burburinta sida bareerka lagu geysanayo. shirku markaasi ku baaqay sidoo kale oo ugu baaqaya dhammaanba wadamada in ay si degdeg ah u bixiyaan gargaar bini'aadinimo, caafimaad iyo gargaar biyo iyo koronto, iyo in si degdega loo furo wadooyinka bini'aadinimada siba yiraahdeen loo badbaadiyo oo gargaar degdegan loo gaarsiiyo marinka Ghaza. waxa uu ugu baaqayaa shirku qaramada midoobay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay in ay qaataan mas'uuliyadooda si ay u qaataan dhammaanba tallaabooyinka degdega si loo xaqiijiyo soo afjaridda gardarrada arxandarrada ah ee ka dhanka dadka reer Falastiin, gaar ahaanna marinka Ghaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, si loogu ogolaado gelitaanka gargaarka bani'aadinimo si loo bixiyo ilaalinta rayidka baa la yidhi ee dadka reer Falastiin ee aan isdifaaci karin, iyo in la joojiyo masiibada bani'aadinimo ee sii kordhaysa ee ay fulinayaan Israa'iil. ugu dambayntii shirku waxa uu ku baaqayaa oo ugu baaqayaa jilayaasha caalamiga inay ka qayb qaataan kafaalaqaadka dariiq siyaasadeed si loo gaaro nabad ku salaysan soo afjaridda qabsashadii sharci darrada ahayd ee Israa'iil ay bilaabatay 1967 iyo hergelinta xalinta laba wadan waqti cad gudaheed sida ku cad xeerarka sharciga caalamiga ah iyo qaraarka qaramada midoobay oo tix raacaya geedi socodka nabadda iyo hindisaha nabadda carabta. hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Ali Khamenei waxa uu isna sheegay in qofna aanu awoodin inuu joojiyo xoogaga ka soo horjeeda Israa'iil in ay tallaabo qaadaan haddii ay sii wadaan duqaymaha ay ku hayaan Ghaza. dhanka ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay dileen 4 dagaalyahan oo isku dayay in ay u gudbaan dhanka Lubnaan. ciidamada cirka Israa'iil ayaa duqeymo dheeraad ah ka geystay gudaha Lubnaan iyagoo bartilmaameedsaday goobo lala xiriirinayo kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah oo dowladaha reer galbeedka gaar ahaan UK ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. walaaca ayaa hadda ah in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhaxeeya uu ku baahi karo qaybo badan oo ka tirsan bariga dhexe. wariyaha BBC-da Anna Foster oo ku sugan dhinaca Israa'iil ee xadka Lubnaan ayaa warbixintan soo dirtay. aadan maxamed saalimiin ayaa soo jeedinaya. markii haweenay saajinaya aragtay rag ka soo gudbaya xadka waxay ogeyd waajibaadka laga doonayo inay qaadato, waxaana ay tiri waxaan ku jira shaqadayda, waxaana shaashadaha ka garta koox argagixiso ah, waxaan fahmay inay wax qaldan yihiin, been sheegi maayo, aad bay u cabsi badnayd inaan halkan soo istaago xuduudka. goobjoogayaasha koonfurta, dhammaan ciidamadii lagu qabtay weerarkii halkaas ka dhacay, anigu shaqsi ahaan waxaan garanayaa dad badan oo la afduubtay ama la dilay. in ka badan hal toddobaad ayaa waxaa rasaas isweydaarsanayay Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo rasaastu ay sii xoogaysanayso. halkan ayaa ah halka ay askarta Israa'iil ay ka ilaaliyaan xadka. waxay ugu yeeraan aag dagaal. waa qayb kale oo xaalad isku mid ah ay ka dambayso, oo dhammaan shaashadaha kaamarooyinka mar kasta iyo saacad kasta waa lala socdaa. waxa ay muujinayaan kaamarada sida joogtada ah ee tababar loogu samaynayo xuduudaha. dadku waxay eegayaan oo ay sugayaan haddii ay arkaan qof isku dayaya inuu soo galo, iskuna dayaya inuu ka soo gudbo xadkaasi, markiiba qayladhaan iyo digniin ayaa dhacaysa. waatan kabtan ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka hadlaysa muhiimadda doorkooda shaqo. waxay yihiin indhaha ciidamada, indhaha xoogaga ku sugan gudaha iyo xuduudka oo dhan, waxayna ku jiraan kaalin aad u muhiim ah. waxaan nahay koox dumar ah, haween adag, haween askar ah oo yaqaana shaqadooda iyo hadafkooda.
ogaadana inay door muhiim ah ku leeyihiin dagaalkan. ciidamo badan oo Israa'iil ah ayaa hadda ku soo qulqulaya waqooyiga waxaanay tilmaan u tahay waxa la isku hayo khatarta ay leedahay xaaladda ay wajahayaan. Maraykanku waxa uu ka shaqaynayaa daaha gadaashiisa si uu u joojiyo xiisadda, laakiin Iiraan oo taageerta Xisbullah ayaan meesha ka saarin in ay furto weji cusub. wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Hussein Amir Abdullahian ayaa waxa uu sheegay in isxakamayntu aanay noqon karin hal dhinac. xakamaynta ma noqon karto hal dhinac. kulama talin kartid xisbullahda Lubnaan inay isxakameeyaan, laakiin u sheeg Netanyahu waxaad xor u tahay in aad gasho dembi kasta oo aad jeceshahay oo aad ka gasho rayidka. xiisadda ayaa aad u kacsan iyadoo qadka kala qaybiyahina uu yahay mid aad u nugul. haddii uu jabana gobolka oo dhan ayaa laga dareemi doonaa cawaaqibka. aadan saalimiin waa uu mahadsan yahay. qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC-da ayaa dhanka Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay arrinta la xiriirta qasa. Abuukar Axmed oo ka soo qoray Muqdisho waxa uu leeyahay qaraarka ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ururka iskaashiga islaamka waxaan u arkaa mid u muuqda qowda maqashii waxnaha u qaban sababtoo ah ururku ma lahan maanta awooddii ay ku midaysnaayeen 1970kii iyo halkii ay ka joogeen qadiyadda Falastiin. dhegeysta kale oo lagu magacaabo Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo jigjiga ka soo qoray fariintan waxa uu isna leeyahay madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in dhigiisa Masar ay isku raaceen in la furo marinka Rafax xilli maalintii 12aad ay qasa go'doon ku jirto waan soo dhaweynayaa, balse waxay ila tahay Mareykanku in uusan daacad ka ahayn arrintaa. way mahadsan yihiin waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC-da oo dhanka Facebook aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. qodobo kale ayaa dhegeystayaal noo soo socda. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. bishan Oktoobar waxaa loo asteeyey inay noqoto bisha wacyigelinta kansarka naasaha waana kan ugu badan ee haweenka dunidu ay u dhintaan. sanadkii 2020kii waxaa adduunka ugu dhintay haween badan cudurkan. haddaba sidee goor hore loo ogaan karaa calaamadaha cudurkaasi lagu garto? arrimahaas waxaan ka wareysanay Dr. Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo ka tirsan rugta caafimaadka ee Walk-in Clinic ee magaalada London. waxa uu u waramay Cusmaan Cabdi Xasan. calaamaadka lagu garto breast cancerka ama kansarka ku dhaca naasaha waxaa ka mid a maaragtay inuu isbedelo muuqaalkiisa iyo shaybkiisa iyo siduu u eg yahay oo midka kale ka duwanaado ama ka weynaado. waxaa kaloo lagu garan karaa markii la taabto in wax meeshii aan ku jirin oo ka soo buuran oo sida mataqaanaa gacantu taaban karto oo markaa kan kale u barbar dhigto uusan ku jirin ayaa lagu garan karaa. waxaa kaloo lagu garan karaa ibta naasaha haddii ay isbedesho ama gudaha ay u noqoto ay gudaha isugu ururto. waxaa kaloo lagu garan karaa dheecaan ama discharge inuu ka soo baxo ibti. calaamaadkaasoo dhan baa lagu garan karaa. hase yeeshee Cusmaano waxaan ku soo koobi lahaa calaamaadka kansarka naasaha ku dhaca isbedel kasta oo laga dareemo oo weliba hal dhinac u badan oo dhinaca kale aysan la wadaagin waxa weeye waa wax laga walwalo waana wax u baahan in dhakhtarka lagala sheekaysto. intaanan ka bixin Cismaano calaamaadka waxaan ku idhaahdaa kansarka naasaha waxaa xusid mudan ragga laftigooda inuu ku dhici karo kansarka naasaha aysan dumarka keliya aysan gaar u ahayn. doctore waxyaabaha idinka aad kula talisaan dadka ama aad tirahdaan waxyaabahaasa inta badan sabab u ah in uu kansar ka yimaado maxaad aad nooga sheegi kartaa? waxyaalaha ugu muhiimsan waxa waaye horta markii qofku sii weynaado ama da'da waxa weeye iyada laftigeeda risk factor ah oo u baahan maaragtay qofku inuu xoogaa sii taxadaro. da'da markaan leeyahay wadiga og screeningka x-rayga naasaha la saaro lagula taliyo dumarka waxaa la yidhaahdaa marka 40 gaartaan ayuu muhiim sii yahay. marka taa waxay ku tusinaysaa qofku markuu 40 xagga u dhaafo in riskiga kansarka uu uga nugul yahay qofkii dhalinyarada ah. waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo aad muhiim u ah qofkii family history ama walaashiis ama qaraabo u dhow ay kansar naasaha ku dhacay inuu uga nugul yahay dadka kale. waxaa kaloo iyadana xusid mudan dadka miisaankoodu uu waaweyn yahay ama obiiska ah ama cayilan inay aad iyo aad uga nugul yihiin kansarka naasaha inuu ku dhaco. waxaa kaloo iyadana dhakhaatiirtu ay eegaan gabdhaha ay caadadu ku soo degdegtay oo waqti hore ay ku dhacday ama caadagoyska ama menopauska uu ka daahay
iyagana waa uga nugul yihiin ama riskigooda uga badan yahay markii loo fiiriyo dadka caadiga ah ama general population. waa tahay doctore, marka muhiimad caynkee ayay leedahay in goor hore la ogaado ama la baaro cudurka? walaalow su-aashaas waxaan filaya waa su-aasha ugu muhiimsan oon maanta inuu hoosta ka xariiqayno. kansarka naasaha ku dhaca runtii waa cudur aad iyo aad khatar u ah oo dilaa ah. markii la ogaado waqti hore daawadiisa ayaa aad iyo aad u fududaanaysa. marka daahitaanka kansarkaas khatarta ah oo dilaaga ah wuxuu daawada ka dhigaa maaragtay mid cuslaata amaba mataqaanaa dhib badan. sababtaas weeye sababtu dhakhaatiirta ay hoosta uga xariiqaan laba arrimood. mid waxa weeye breast examination, in gabadhu ay caado ka dhigato amaba ninka aan idhaahde inuu naasiisa taataabto uu ka fiiriyo wax isbeddel ah oo ku soo kordhay. hadday noqon lahayd wax soo buuran, midka kale ka weyn, ibtiyo isbedeshay. marka examination at least maaragtay sanadkii mar in la isku sameeyo ayaa fiican. haddii dhakhaatiirta lagala tashado oo breast examination dhakhtarku sameeyana, gaar ahaan bishan aan ku jirno oo bishii October, bishii wacyigelinta kansarka naasaha ay tahay, qofku dhakhtarkiisa inuu u tago ama neersiga uu u tago, gabadha neersiga kalkaaliyaha caafimaad, oo naasihii la taataabto oo la fiiriyo wax laga walwalo inay jirto. waxaa kaloo iyadana aad iyo aad muhiim u ah Cusmaanow, mammogramka. wadankan Ingiriiska oo kale 3 sano mar ayay ku taliyaan qofkii mataqaanaa gabadhii ama haweentii in lagu sameeyo. Mareykanka iyo Kenya iyo meelaha kalena sanadkii mar ayay ku taliyaan. anigu sanadkii mar baan iska iraahdaa qofkii awood u leh inuu x-raygaas mammogramka ah lagu fiiriyo naasaha wax mushaakilo oo laga walwalo. waxaa taa loo raadinayo aan u leenahay breast examination dhakhtarku ama neersigu ha samayso ama mammogramku ha sameeyo, waxa weeye kansarkii in waqti hore la qabto si daawadiisu ay u fududaato. doctore, maxaa tala siin lahayd dadka uu ku dhacay cudurka kansarka ee aadka uga walwalsan? waa cudur daawadiisu fududahay haddii waqti hore la ogaado, markaa daawadii la bilaabo. marka qarshigu wuxuu keenayaa arrinku inuu sii adkaado, daawadana ay sii cuslaato. midda labaad oo aan xusaayo waxa weeye mar kasta ka hortagu waxay ka fiican tahay daaweynta. kansarka naasaha maxaa looga hortagi karaa? waxaa looga hortagi karaa in miisaanka lagu hayo miisaan caafimaad qaba oo healthy ah oo ideal weyda qofkii loogu talagalay. waxaa kaloo iyadana kansarka naasaha yarayn kara waa exercise-ka ama jimicsiga qofku uu sameeyo, cunno mataqaanaa healthy ah oo caafimaad qabta inuu sameeyo. dr maxamed xaaji cabdulaahi oo u waramayey cusmaan cabdi xasan ayuu kaasi ahaa. waa tahay dhegeystayaal, bal markaana aynu eegno sheekadaasi iyo sheekooyinkaad soo maqasheen. dabcan sheeko ka duwan. caasho geela diiriye waxaay dad badan ku yaqaanaan inay ahayd gabadhii ugu horeysay oo xildhibaan iyo wasiirba ka noqota maamul goboleedka Puntland oo baarlamaankooda markii ugu horeysay la aasaasay maamulkaasi 1998. muddo dheer waxay ahayd wasiir aan dhicin, iyadoo markii dambena guddoomiye ka noqotay guddiga dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. maantase waxa iyadu ay ka hadlaysaa oo ay ka sheekaynaysaa caruurnimadii, jacaylkii ay u qabtay kubadda koleyga iyo dabcan arrimo kale oo nolosheeda la xiriira. caasho geela ayaa u warantay wariye Faadumo Taxadir Yuusuf, waxaana marka hore ay ka hadlaysaa oo waraysiga qaybta hore ay ku bilaabaysaa noloshii caruurnimada. caasha gaalkacay ku dhalatay, gaalkacay ku kortay, dugsiga dhex uga baxday. markaas baa muxuu ahaay waxaan u wareegnay xamarna markaas uma wareegneen. gabar walaashiiha waxaa la yiri luka jabtayoo istaal ku haynaysaa, sasa xamar ku aada. xataa xamar waa aadaynaa, gaarigaad raacdaan kula raacaynaa. miyiga ma tegi jirtay markii xilliga caanaha oo barwaaqadu jirto oo kale, xilli roobaadka ama guga oo kale markuu roobku da'ay? maasha allah, si fiican. markas roobku do waxaan tegi jirnay baadiyaha, muxuu ahaay arigaan wax ka raaci jirnay, waxarahan wax ka raaci jirnay. keliya waxa waaye bahalada ayaan ka baqi jiray. waxaan jeclaa guriga dhexdiisa inaan seexdo iyo geela markay iscayrsanayaan inay igu istaagaan. laakiin waxa waaye inta badan caruurta waa la kaxayn jirayo, caruurtaan daba socon jiray, laakiin neefkaas soo rab keliga lagama karin, waa ka baqi jira. marka ciladaas iyo baadiyaad ka baqi? wallaahi habeenkiina markay mugdiga noqoto dayaxaan jeclaa, laakiin mugdiga markay noqoto kama soo bixi jirin aqal Soomaaligii reerkii aan u tagnay oo baadiyaha. weliga malaha qool waxar ma gelin? waxaraha waxbaan ka xirxiri jiray, waxbaan ka doon jiray, laakiin markas waa in dad la socdaan. aniga mugdi hadday noqoto layguma haleeya hawshaas. waa tahay markaad baadiyaha waad ka soo caanaysan jirteen kadibna waa ka soo laaban jirteen? marka ciyaalka caanaha la siin jiray, markana la seexiyo baa dadka waaweyn kirli waxay ku karsan jireen. waa xasuustaa bariis iyo waxaas
subag laga buuxiyo marka anigu ma seexan jirin hal habeen baan arkay ma seexan jirin ilaa bariiskaas aan sugo marka caruurta kale si aan ugu dirin oo loo kicinin aniga xoogaa karliga furkiisa xoogaa la iigu shubi jiray marka intaasaa raalli ku ahaa ana ciyaal kale uma sheegi jirin marka anigu aad baan u jeclaa in la ii badiya laakiin dee waxaa la dhihi jiray us haddii kale mar dambe laguma siinayo marka furkaygaasaa raalli ku ahaa marka baadiyuhu infact markuu roobkaya aad buu u qurux badan yahay mararkaasi aanan ku aadi jirin waxyaalihii kuugu darnaa ee nolosha oo aad ka xasuusatid maxaad nala wadaagi kartaa maanta waxaa kaloo iigu sii daraa basketballkan jeclaa inaa ciyaaro marka meel basketballka lagu ciyaaro gaalka ayaa waxaa jirtay habeenkii marka aabana ma ogoleen gabdhuhu surweeley ku ciyaari jireen marka waa dhuuman jiray banooniga adigu dee sagaalka xoogaaga daqiiqadahaas aan la seexan baan soo ciyaari jiray habeenkii dambe oday xaafada ah ay arkay markaasuu aabba ii sheeg wuxuu yiri ma ogtahay gabadhaadiyo surweel qabtoo banooni ciyaaraysana ah aabba marka matoobo inta soo qaatay ul ah wuu soo aada meeshii marka ciyaartii oo nala fiirsanayo oo meeshii dhexdahayd marayso isnaga qasnay welwelna waa ahayey ma ogtahay isha waxaan ku dhuftay aabbahay ul wata marka waxaan sir intuusan ummadaasoo dhan kugu dhex ceebin oo kugu dhex dirin meesha ciyaartii oo socotaan ord ugaga baxa maanta ay ugu dambeysay banooni ciyaara horta siyaasadda intaanaan u gudbin bal xamar markaad xamarna gey wallaahi horta annaga reer gobol baan ahayn xamar baan tegey waxaa igu dareyd maalintii aan arooseeyey oo muxuu ahay guurkayga ahayd oo xafladeydii muxuu ahay la diyaarinayay maalintaasna waxay ahayd maalintii dagaalkii Soomaaliya dhacay 1991 marka waxa iyagii hoteeladii iyo guryihii iyo cuntadii karsanay waa ka qaxna marka xiniga aan marsanaan wuxuu igu noqday mushkilad maadaama la qaxoo la cararayay waxa la maalintaas axadii marka taasna dee waxay iska nasiib daray ahayd inaan ka cararno guryaha waa isla qaxnay kibaya tagnay waa misgaraynay muxuu ahaay farxadii arooskii waxyaabahaas waa tahay dhanka sugaanta usoo noqonayna bal heesaha noocee xiisaysaa maxaa maanta nagu nasinaysaa soo dhawow mar kale caasho walaa horta heesaha anu waa jecelaha iyo madadaalada iyo waxyaabahaas oo dhan Sahre Axmed heesayaadaan jeclaa hees waxaan jeclaa la yiraahdo hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa kaagana waan la bixilaa waa bolidiguye wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa kagana waan la bixilaa waa bolidiguye kalama baxayleel naftan laba bahood noqon bartagan ku siinlaa wow taas wuxuu ka mid yahay heesaan jeclaa oo Sahre Axmed leh wabibay la sara kacay wadadiina ka ambaday sida weel dalooshamay adiguna wasiisiga waxaan weydan lahayaa igu wacan waxyeelada wiish bay la sara taasi waxay ahayd Caasho Geela Deeriye oo ah siyaasiyad caan ah oo markaasi u warramaysay waayaha nolosheedana uga warramaysay Faaduma Taxadar Yuusuf dhegeystayaal markaan qaybihii dambe ayaynu soo gaarna haddii aynu eegno wararka ciyaaraha si kooban weeraryahanka kooxda Liverpool iyo xulka Masar Maxamed Saalax ayaa waxa uu ku baaqay in hogaamiyaasha adduunku ay wax ka qabtaan xaaladda qasa ka taagan iyo dhibaatada halka ka taagan iyadoo uu sheegay in gargaarka bini'aadanimo ee qasa loo ogolaado dadka reer Falastiin maadaama dhibaato badan ay dadka halkaasi ku haysato sidoo kale waxaa jira ciyaaryahano arrimaha Xamaas iyo Israa'iil ciyaaraha looga joojiyay BBC Somali ayaad ka akhrisan kartaan wararkaasi oo hadda lagu daabacay idaacaddii waa naga intaa dhegeystayaal nabadgelyo